دكتور علي معو أويس وكوسوغان إسبيتال كيسا كويها لما قلدة نيروبيا يا وحا وكهد لي سامين تولي هاي عذر كدي كاركا يا سيدا لغور تيكي كرو دكتور علي معو أويس وكوتا غسو عذر دو قد غران عذر دو كجيتا ومالما عن كوسوغان إسبيتال كيسا كويها لما قلدة نيروبي ولهاد لي تلفشن كاسومالي كيبول يا وحا وشيغين عذر كدي كاركا ويا هاي عذر أهدو هاليس بدان لونا باهن يا دكا غبا مرو البين إيقاتان دووين كاللوغو تلقلي سيدا وكالنا إسكيلا ليان عيل كا dhinaca kale dhaqtarka ayaa waxa uu sheegay in cudurka dhiigkarka uu keeni karo saameyn ay ka mid tahay wadnaha oo istaaga iyo kelyaha oo joojiya shaqada bismillaahir rahmaanir rahiim aawo waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhiigkarka dhiigkar muxuu yahay dhiigkarka soomaalidu waxay sheegtaa dhiigkar baa laygu sheegay maanta daawada isma qaadan shalay daawadeed waa qaatay waxay la mid tahay sokorta oo kale dhiigkarka laftigiisa saa uma interest ma u daneeyaan soomaalida dhiigkarka waa khatar laftigiisa cudur aan khatar ahayn ma jiro dhiigkarka wuxuu ka mid yahay laftiisa cudurada khatarta uu ka mid yahay haddii aan daawadeed la qaadan wadnaha ku istaagi kara wadnaha bararaya waxa la yidhaahdo cardiomyopatia ku imaan kara marka dhiigkarka muxuu yahay xaggee buu ka yimaadaa maxaa sababaya dhiigkarka markaan ka hadalno dhiigkarka waxaa jira meelna wuxuu ka yimaadaa kelyaha oo waxaa la yidhaahdaa renal hypertonia la yidhaahdaa midna wadnuhu ka imaanaya cardio hypertonia la yidhaahdaa midna waxa uu ka yimaadaa idiopatic baa la yidhaha kaas 80% kaas weeyaan lamaba ogaba meeshuu ka imaanayo marka dhiigkarka waxaa loo baahan yahay daawadeeda markasta inay cayiman tahay marka cayilkan inaad iska ilaaliso markasta waa sheegaynaa cayilkan oo soomaalida aad iyo aad way ugu farabadantay in layska ilaaliyo cayilkan in layska ilaaliyo daawada dhiigkarkan in la qaato haddii kale dhibaato fara badan ayaa kaa gaaraysa jirkaaga kelyahaaga waa ku dhufanayaan dhaqitaan aad gaaraysaa haddii dhiigkarka mar walba uu karsan yahay oo aadan daawadaada qaadanin indhahaad beeli kartaa jirkaaga dhan aad beeli kartaa haddee waxaad naqanaysaa laftaada qof jiran oo aan ogeyn meesha laga hayo dhiigkarkaasaana ku gaarsiiyey cillad fara badan buu ku gaarsiinayaa marka dhiigkarka laftigiisa hadduu yahay matqan kan keliyaha ka imaanayo waa wax laga bogsan karo laakiin daawadiisa waa in la qaataa hadduu yahay kan ka imaanayo wadmaha oo wax laga bogsan karo waa inaad daawadeed qaadataa hadduu yahay kan aan la oqoonin oo idiopatic la yidhaahdana laftigeeda daawadeed hadaa qaadato waad ka bogsanaysaa laakiin daawadu waa abadiyan adiga waxaa daawada kaga haraysaa keliya inaad dhimato oo godka lagu geeyo bas aad kaga haraysaa inta kale daawadaada waa inaad qaadataa lama dayn karo marka soomaaliyay meel kasta aad joogtaan cudurkaas dhiigkarka ayaa la yaraysanin daawada si fiican u qaado waxa subaga badan waxa saliidda badan waxa shiilan iska ilaali habeen walba 2 saacadood soco dhaqaaq mataqaan sidii dhiigkarkaaga laftigiisa uu u naqalin mid adiga ku dhibaateeya hadduu alleyd.